xildhibaan gabadh Soomaaliya ka timid baa airportka Hargeysa lagu haystaa oo tiktokera oo dadkii aada isku reerka ahaydeene u gurmo. Waad la socotiin, Soomaaliya waxa kala qaybiyey waa siyaasad. Waxa maanta aynu isku wada haysanahay waa siyaasad. Halka kan marka aad timaadaan waxaa laga yaabaa in gobolka aad joogtid aan laga jeclayn xukuumadda markaa dalka ka talinaysa oo lagu arko adigoo calamadoodii ama si kale u buunbuuninaya oo nimanka mucaaradka ay markaa ay yidhaahdaan dadka noo yimid maxay yihiin. Waa arrimaha hadda Turkiga ka taagan. Meel walba oo Soomaalida laga necab yahay waa meesha dowladda qiimaha badan ayna soo dhaweysay Turkigo aysan ka talinay maamulka laga haysto deegaamada weeyaan ee ay Soomaalidii calankii la soo wada baxeen, meel walba ordigan ku qorteen, guryihii ku buufisteen, baabuurtii ku qorteen, ayaa nimankii mucaaradka ay yidhaahdeen. Oo nimankani maxay ka shaqaynayaa? Maxaa u kale ma ku jira? Hadda ma codaynayaan haddana waa Soomaali ee ogaada. Marka siyaasadda dalka kan ka madax banaanaada, ku xurmeeya aragtidooda, ku xurmeeya sharaftooda, ku xurmeeya wanaagga iyo walaalnimada ay idinku soo dhaweeyeen. Waan ku faraxsanahay markaan imid ee aan arkay dhalinyarada quruxda badan ee runtii goobta fadhida. Maanta adduunka wuu isbedelayaa, digital buu isbedelayaa. Nin baa wuxuu igu lahaa berdhow waxaa dhici doonta axsaab ka duwan axsaabta aynu maanta naqaano oo social media-ha saaxiib ku ah oo halka isaga codeeya. Dee way jiraan, maantay jiraan. Waxaan xasuustaa maalintii dhaweeyta markaan soo socday aniga oo Ethiopia transit ku ah ayaan bahalkii furay. Markaasaa waxaa ku taala xildhibaan gabadh Soomaaliya ka timid baa airportka Hargeysa lagu haystaa oo tiktokera oo dadkii aada isku reerka ahaydeene u gurmo u gurmo. Markaan arrintii sii dabagalay waxaa la yidhi xisaabteeday u socotay anigu ma ogeyn, ma aqaani, weligay ma arag. Laakiin dad reer Somaliland ah oo aan la haybahayn oo ay iga jeceshahay oo la saaxiiba baa jiray oo marti qaaday ay u socotay. Marka maanta qaab noocaasaa dadku u socdaa oo loo socdaa, taasna waxaa keenaysa sistamkan casriga ah iyo habka kan mediahan social mediahan haddeerto noqday wax isku xidhan oo meel walba maanta seconds la ogaanayo. Halka inagoo joogna maanta waxaa suuragal in adduunka oo dhan laynaga daawado hadalkeenna qaarkeenna ay duubayaan. Marka intaasay noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay social media-ha ba sida wanaagsan misaga inay isticmaala mise inaga isticmaalna aynu inagu isticmaalno sida wanaagsan u isticmaalno, dhaqanka wanaagsan ka baafino. Waa suuragal in marka aad wax foolxumo aad soo dhigtid aad aragtid in second uu million times la daawado. Waxa wanaagsan marka la soo dhigana aan la eegin, laakiin waa la gaadhayaa. Waxa faa'iidaya ka waxa wanaagsan sheega, waxa aad sheegtay foosha xuni rikoord bay kuu gelayaan. Dadka daawaday ee tirada badan ee intaa leegna mid kastaaba wuxuu baa kaa raacaya. Haddaad khayr sheegtayna khayr baa kaa raacaya, haddaad shar sheegtayna shar baa kaa raacaya. Haddana waxaanuba arkaynay dad baa halkaa intay soo fadhiistaan deegaamada iyo beelaha iyo dowladaha isku dira hal iska ilaaliyo. Waxaad noqonaysaa gacan ku dhiigle, waxaad noqonaysaa af ku dhiigle, waxaad noqonaysaa qof ka qayb noqda waxyaalaha noocaasa. Ha lagaga shaqeeyo in dadka la isjeclaysiiyo, ha lagaga shaqeeyo in dadka la isu soo dhaweeyo oo la isku jiido soo jiido, ha lagaga shaqeeyo waxyaalaha quruxda badan ee dumarkeenna iyo hooyooyinkeena iyo waalidkeenna iyo culimadeenna iyo aqoonyahankeenna birimageedada ah lagu ixtiraamayo oo loogu ixtiraamayo birimageedadooda iyo mas-uuliyadooda loogu ixtiraamayo. Waan ku faraxsanahay inaad idinka oo gobol walba iyo deegaan walba iyo dal walba oo Soomaali degto isaga yimid aad caawa isoo dhaweysaan. Waxa sababay waan sheegay taasaa la igu tixgelinayaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaan kale oo reer Somaliland maanta hadduu ila socon lahaa
inaan gooniyo u tagi lahayd laakiin anigu taasan kaga duwanahay isqaata isugu dulqaata waxba isku yeelina waxba isku yeelina een tiiga wax kasto oo inaga xumaado waa la sixi kara waa la hagaajinaya dhulkii abaara ka jira een ka warhaya culaysiyo badan oo een sixir barar ba jira hal laga warhayo ardayda halkan joogta sida uu sheegay walaalkay la taliyo een waa muhiim inaad marba la saan qaadaan wacyiga jira oo aad wax aad baranaysaan ku saleysaan wax aad adigu ku shaqeysan kartid oo aad adduunka kula saan qaadi kartid barinta haddaad ka soo baxdaan jaamacadaha waxyaalaha aan ka fakarno waxa weeyaan waxa maanta la yidhaahdaa 70% bulshadu waa dhalinyaro waa run marka intan laga yimaado shalay waxaan la qadeeyey warma shalay bay ahayd markaan la qadeeyey reerkaygii hoose ee ilaa hoos loo sii degay baashu waa basal way sii furfurantaa markaan la qadeeyey 20 dhalinyaraabaa ii yimid waan garan waayey ninna ma garanayna xaqiiqiyan nin walbaaba deegaan gooni uu ku dhashay nin walbaaba qaab gooni uu ila ekaaday warkani amuu reeraha xaggaa yahay qaar baa reeraha halkan degay ila ekaaday saaxiibkana maxay u keensadeen marka waa bulshadii baa badatay oo sidaa noqotay waa sharaf waa qiime waa wax qurux badan waxa la idinka baahan yahay ardaydiina wax baranaysa hargeysaan tagay xaflad xafladii baan idhi war maxay tahay markaasaa la yidhi waa ardaydii isku sanadka soo qalin jabisay ee ka soo qalin jabisay waddanka Uganda waa lectures jaamacaday wax ka dhigaan iskoolaad bay wax ka dhigaan qaar waa shaqaystaan qaar weli camal ma hayaan laakiin deholashii oo dhan bay buuxiyeen waxaan mar walba idhaahdaa ardaydana idhaahdaa waa run shaqo la'aan baa jirta laakiin waxaa loo baahan yahay inaad plan B lahaatido plan A-gaaga iyo plan B-gaagu wada socdaan jaamacaddan haddaad dhamaysid ma hooyihii iyo aabihii intaa kugu soo tabcay baad haddana sariirta u seexan oo aad agtig oo aad odhanaysaa shaqo ma hayo because shaqo ma jirto waa la ogyahay maxaynu ugu baahi badnayn caafimaad baynu ugu baahi badnayn caafimaadka ka dadka ka xoolaha iyo ka beeraha saddexduba waa doctors saddexdaasaynu ugu baahi badnayn saddexdii baan aad loo galay saddexdii maanta waad la socotaan kuwii sanadkii idinka horreeyay qalin jabiyey kii kasii horreeyay qalin jabiyey weli waa shaqalaawayaal weyn waxaad u fakartaanan mar walba idhaahdaa war waad isjeceshihiine isgurubaysta oo waxyaalahan aad samaysaan ganacsi iyo aragti kale sameeyo intii isku mihina jeeba hataa dhakhaatiirtihiin dhakhaatiirnimo sameeyo oo meel furta oo isu tago oo midmid ha u ordina haddaad injineer tihiin ha sugina inaad heshaan dhismayaal markiiba la ydiin dooranayo waxaa jira rag idinka khibrad badanoo 30 sano soo dhisayay wuxuu aan iyagu jaamacadba gelinba ayaa jira oo idinka khibrad badan oo dhismayaasha qaabilsan waanaad haysataan dhaqaale yaroo kooban oo idinku dhismayaal aad leedihiin aad ku bilowdaan oo aad guri dhisataan oo aad sii gataan oo mid kale dhisataan marka dambe marka la arko qaabkaad wax u dhisataan iyo systemkiina waxbaad isku darsateen yaroon macno badan ba lahayd waad dhismaysaan looyarada sidaasoo kaleto dhaqaalayahanada sidaasoo kaleto hadda ha laga sii fekero wixii aad qaban lahaydeen waan ku dadaalaynaa inaanu ka shaqayno sidii dadkaa shaqaabuur loogu samayn lahaa shaqo qaran program la yidhaahdaan samaynay oo ah sanadkiiba bal in kun arday la qaato haddana weli runtii kunkii arday oo la qaatay baanan meeshii la geyn lahaa loo haynin sanad walbana haddeerta waa la qaadanayaa culaysyada noocaasina way jiraan waxaan mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadcelinayaa sida qiimaha badan ee aad ii sharafteen aniga iyo walaalkay baad noo soo dhaweyseen markii koowaad noqon mayso waynu isku soo noqnoqon doonaa waanu idiin iman doonaa sababtoo ah waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiiladan ka mid ahay shaqadayda ah inaan somalilan caalamka baro socodkaygu waa dalkan tag kaa tag kaa u gudub taa tag waxaa qaba weeyaan marka markii koowaad noqon mayso markii labaadna noqon mayso markii saddexaadna noqon mayse
waan idinku soo noqonayaa ii dulqaata xafladaha iguna hadda idinku bataan oo oran inaa shalay ahayde mar walba inta ayay ka badan baan idinka doonayaa.